shirkadda jaraa'idda ee magaalada Hargeysa ku qabtay siyaasiga Cabdiqaadir Cali Yubsi oo ka mid ah siyaasiinta waaweyn ee Soomaaliland ayaa mudanayaasha aqalka baarlamaanka Soomaaliland ugu baaqay in xeerka doorashada ee baarlamaankooda hor yeelo lagu daro musharax madax banaan oo ka dhex tartama doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliland. Waxaanu siyaasiga Cabdiqaadir Cali Yubsi uu ku dheeraaday muhiimadda iyo horumarka ku jirta in musharax madax banaan lagu daro xeerka doorashooyinka Soomaaliland iyo dastuurkaba. Waxaana siyaasiga arrimahaasi ka hadlaya uu yiri: runtii waxaan doonayaa maanta inaan baraarujiyo waxyaabihii inaga soo noqday baarlamaanka guurtida iyo xukuumadda. Oo runtii aada moodo in hadal mooyaane wax ficil meesha aanu ka muuqan, waqtiguna uu yahay waqti gabaabsiya oo maaragtay aanu jirin dee waqti dheer oo maaragtay ama wax la doordooran karo ama wax la baxnaanin karo. Horena waynu sheegnay in Soomaalidu ku maahmaado baqiya baxnaanaba way ku hadaa. Haddii howl kula soo diraysaad qaban weydo, dee cid ku qabanaysaa ma jirta, halkun bay ku taallaa. Baxnaanana dunyada waa kama soo reys baa la yidhi, waana sagaalooma tobnoodo. Waxa kaloo xikmada tiraahdaa waqtigu waa sida habeen ma jiro ama maalin ma jirto, haddii aad jirto kula hadashaa. Waxa ku tirahayaan waxay ku yidhaahdaan anagu waan ku dhaafaynaa, kugu soo noqon mayno, shar iyo khayr waxaad samaysana markhaati baanu kugu nahay, ima naga faa'iidaysanaysaa. Runtii taasina waxaad moodaa in baarlamaanku maanta iyo xukuumadda iyo golayaasha oo ah kuwa in maanta u eegmanay oo ah kuwa codka shacabku ku fadhiya inay ka cagajiidayaan, iyadoo maanta aynu ognahay saddexdii xisbi halkay marayaan, saddexdii golayaalna halkay marayaan, aynu ognahay in maanta loo baahan yahay musharax madax banaan oo qof waliba leeyahay wallaahi waa runtaa. Oo haddana ficilkii aan la qabanaynin in maanta laga cagajiidayo ayaad moodaa. Taas baan doonayaa inaan ku baraarujiyo maanta dadka iyo shacabka Soomaalilandba. Waxaan leeyahay haddii la fur waayo dastuurka oo lagu dar waayo maanta xeerka qabyada ee baarlamaanka in lagu daro dastuurka musharax madax banaan, waxaan leeyahay aan u soo jeedinayaa shacabka oo aan ku baraarujinayaa inay maanta yihiin golayaashan aynu dooranay, golayaal ah maanta waqtigoodii uu yahay expire ama si kale haddaynu dhugno ku fadhiya muddo dhaaf, taas oo aynu u sheegayno dadka in guurtida la doortay 4 sannadood maantana ay marayaan 15 sannadood, baarlamaanka la doortay 5 sannadood, 12 sannadood ay marayaan, xukuumaddana oo ahti ugu muddada yarayd, muddo kordhiska ugu yarayd, la doortay 5 sannadood ay marayso 6 sannadood iyo badh. Haddii iyagoo maanta waqtigooda sidaa yahay oo ku wada fadhiya muddo dhaaf, shacabkuna uu soo waayo qaadan waayaan baraarujinta iyo talada ay soo jeediyaan shacabka ama siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Soomaaliland ay qaadan waayaan, waxaan leenahay dee waqtiga halka fadhidaan iyo muddo kordhinta ku fadhidaan waa arkaysaan. Waxaan leenahay Soomaalidu waxay ku mahmahadaa waxa jirta dhegalayr u daloola iyo dhegalaab u daloola. Waa in la helaa musharax madax bannaan sida caalamka, dadkana waxay u baahan yihiin maanta daalka iyo tabcaanimada iyo maxaa haytay dhibka maanta inta badan ay soo mareen 16 sannadood halka ay taagan yihiin maanta ciddii ka dhaqaajin lahayd. Runtii waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarta, bulshada Soomaaliland, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ciddii ila fikir aba, maanta inaanaynu baahnayn inaynu dub u sii fadhiisane, aynu taagannahay waqtigii dalkan iyo dalkan aynu hogaamin lahayn kana dhaqaajin lahayn bartan uu 16 sannadood taagan yahay, because curyaan baa maxaa fadhiisiya halkan, curyaankaabu dhaqaaqo socde oo maaratay meel kale loogu yimaadaa oo isku dayay inuu socde waay maxayna fadhiisiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan ku soo ururinayaa hadalkayga maanta waa kama dambaystii, si degdeg ah ayaan u baahannahay in aynu uga jawaabaan golayaashu.